warqiyaare waxaan la yaabaan maanta soo arkay bambooyin miya la qabtay bambooyin warkani waligii soo yaabanaay aan isin siin liyaabana lan siin salaan isan ka jiibideen warjay hadii asiyaam iyo muslim cunayo hadii la yaabo yaasinka ahor loo yiri waxaan maqli jiray yaab yaabana yaad la sugu yaabka goor yaala warninaan yaabin yaab ma yaqaan naga dhageysta warka aye waxaan arkay maanta dad u baxay isu dhiibaya waxa yiraahdeen waa maalintii jacaylka aye waranay waa noo maalintii naciib kaani warado jacayl heli kara maxaa naciib ka doontay wariyaal hee la yahay waxaan ku doortay falanteenka ay noo sheegayaan maalintan ku xusayaani inuu baadari ahaaban ogaaday waxa kale oo jirtay dugsigii lagu qasaaray dugsi leeyda aye nin macallinaha arday wax barayay aye inan buu jeclaaday ardada kamida aye markaas uu casharro jacayl bilaabay inuu ardadii u dhigo gabadhii tusaale ugu soo qaato aye ardadii oo dhan baa jeclaatay gabadhii aye waxaan dambe isku laayeen dugsigi lagu qasaaray leeyda jacayl waxaan ka yiri qosalkii qalbiga fiican iyo qaalinimadeeda qun yar socodka laafiya markay qaadi midigteeda ma qatan qowl iyo nimay hadal ugu dhaay allah ayow adaa ii qalmay shamsaay hayna kala qaadi waraad rayaal oo beenta naga dhaafaqay leeyda qaraxmadelin jacayl baa u dhinteen nimayo waa jira jacaylka jilbahasna jijumiya dadkan waa janaaniyaan idaan wariyaa hooy war maanta valentine day baa la yiraahdaa ninku baadiri baa ahaadee jacayl baa loo dilay arfalatiin daygaasan ku xusuusnay fala dulkaagu fiicana faqriga loo ma fadhiye fala dulkaagu fiicana faqriga loo ma fadhiye haye war maanta ah maalinta jacaylka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu furay seminar xanaaqa looga hortagayo marka waxaan la yaabanahay dhibaatada dalkeena taala iyo hoosha gudoomiyaha u taala yaan la xanaaqad masuura galba naga shibdha niman xanaaqnu ma xoroobe war seminarka xanaaqa waxaan baranaa ee ma la suulinaya arrada meeshaan waxaa laga rabaa dadan dhimir lehayn oo diireynin horaan waxaa loo yiri weel boxan wax ma loo shubto way aragna wax ma loo sheego aryaadaha bariga waxaan dhagansanay warkii wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle aye ee baadoyaan la xanaaqo ma tala leeyaa aniga ba ka xanaaqo il bistay wuxuu yiri Muqdisho dadan anshuur dhiibina jooga aye bariga wixii ka dambeeyna digniinta ugu dambeysayaan si haahe dukaanan anshuur dhiibinu kama furnaa karo wariyaha waa saxan yahay wasiirku haddaan dadku anshuurta dhiibina qaran ma jiri karo waa runtaa horta wasiirku wasiirka maaliyadda Soomaaliyeed miya mase waa wasiirka maaliyadda Muqdisho midna kale boorana ma lees ka dhaafa bakaarana ma lagu dangaga mase warka Cabdiqaadir Oromaa rumahayo ahay kaagana kulalihi kaygana anees kale wariyaha haddaan muwaadin tahay anshuurtu waajib ay kugu tahay haddangagine isambi laka weynayo waxaan maqli jiray nin tuug saaday tab wayaqaan iga taagaas meelu taal nin tuug saaday tab wayaqaan iga taagaas meelu taal war adeer beere kuma tuugine tunku kaga istaagaya akhyaare waxaan la yaabay dhakhaatiir baa ka imanaya dibadda soo wadan walba way ka imanayaan dad Soomaaliyeed ay qalayaan si fiihada lama weydiinin ogow ee shahaadooyinkooda lama eegin dadkii markay qalaan ay wixii lacagaha ka urursadaan ayay ka dhaqaaqayaan maanta u dambeysay waxaan arkay nin qalan oo kaliya ka daloola oo isbitaalkii lagu qalay hortaagan oo la leeyahay dhakhtarkii darraad ku qalay shalay buu aan babaxay horaa waxaa loo yiri daraan dharkaaga ahayn dhaxanka ma celiyo haddii horataa loo yiri hadda waxaan leeyahay dhakhtar dhoof ku yimid ha u dhiibi naftaada inta ku dhaawacay uusan kaa dhoofini war aniguna hadda waxaan ku maamahayaa dhaqtar dhumasho ku yimid dhiiggaaga yuu jaqin wartaa waxaaba ka daran nin iskala sharakadaha dawada keena Soomaaliya yay naagtii ka bukootay markaasuu naagtiisii Nairobi dawo uga dalbay markaasaa lay waradaaba dawada keene maxaad Nairobi uga dalabtay wuxuu yidhi war naga daa waxaan ganacsi baan u keenay naagta hayga dilina dawada ii soo diray buu yidhi waa dad loo tashaday iyo dad baabay warnimaya war ma haytana ani war fresh asin haya madwiinagii kan koonfur galbeed lafta gareen wasiiradii walaay ka dhimanaayeen dhimaatiri laakiin qaylig dab weerti laga may baan magacaabay wasiirka duurjoogta ii bay'ada lan kalena may baan magacaabay wasiirka hawada ee duulista lamadii ahaayeen bisaasiireen reed lamadii wasiirka oo kamid ama aray wal koonfur galbeedku duuli ma aragnaana
باور جيران كنك حد قدب تيواري كي كان وصن وراس كو قوي مايلي دور جوغا وزير لين كدكي مقالة بنا جانم روك سدكور رير سروا القابر هيتني انك جران لنكو اسمك عاوي لنكو قالك والد ويكي ور وزير كي دور جوغا لامك عاوي شباب كو دور كجرمو إلى لسي دور جوغ تو وقت ورائد ماتي وحان مغلد جري هل ابن من عنوغي سأقوننا لسينا أنا قاعد دور جوغت إلهي إبريا وزير أنا مئيقة ديقانا أرادا لفتقرا حلكيقي ونينك لسي محاسك وذانا إيهي لك وين لوكو كل أحد ري ورور ما هسانا حالا مدح وين حاف نقستي محمد علي ويلي رادا يري ولي عدادا يردو سمرها باكلا جوغتاني محا حالا مركز هو عميري ذا عدا هدن بانو وركزان كنا لبن نمو للرغزية تبجوغانو ليهن مالين كستوا marka waxa weereeyay aad oo dhan anigu waxa xirilahay hadii amarkayga la qaadanayo war waan dhageystaan u madaxweynaha hadalkiisa arasaaydaana ka muuqatay marka seminarka ka horta gaxnaaqay gudoomiye yiri Soomaal laga soo qayb galiyo war haaf xal wuxuu yiri gelinsooran bari aadiya beela dagaalayna ku heshiisinaya saakin Nairobi afka saare war waaki waa hore yiri hal la qaraabtay malaha heshiiska beeluhu u soo qaraabaya warni waxa hadda korbaani ramadiga wuxuu yiri hooyada Ilaahay ha u naxariisto waa dumare nikolo agfadhiye wuxuu yiri war aabaha waa dhintay ma ku dirtay xageed ducada uga reebaysa markaas ugu jawaabay aabaha inina adag oo la maxniyoodan ku ogaa nin jilicsan oo ducada garab kuma ogeyn buu yiri hadduu hadda jilcin war ninka la reemiduga goos xanuuna diktor buu tagay gooskii xanuunaya ma aan inta kale yasiib uu yiri diktore diktorkii ayaa wuxuu yiri warku xanuunay gaasiib ayaa ku kale ku caafimaad qabaane markaas wuxuu yiri war kaliigi in raab asagoon ku xumeynaya inta kale yasiib warmudu kale ma hadu sheegay hindiya ka maqla arin fool xumeey nimaa maxkamad ka dacwaday aabihii iyo hooyadii waxaanu ku eedey inay san kala tashan markii ay dhalayeen haday san hadal lahayn qoys fakhriya kama dhashayn buu yiri warkaas waa ka gar heleen odag iyo hawrti waa yiraahdeen aan la tashan ma xumeey xaqee joogay midaas waxa ka sii daran iyadoon la tashan oo hadana dhimaha warta waxa ka sii daran ninkii yiri ilmo jaamac uu hadaad geeliina dhaqan weeydaan wallahi in laydin arki idinkoo masaajka saf koora ku jira war Donald Trump wuxuu yiri ilhaan yahuuday nacabtahay waa inay ilhaanna wuxuu yiri isagoo falastiin uu nabi yahay waa inuu isxasilaa odayga dhakada weyni horaa waxaa loo yiri ninku tala xuma ma taraanbiba war ma haysaas dadka qaar ibniista baro toobiyaha soo jo oo meel xun taaga jiro lagu takooraaye qoliyihii taraam doortay waa tala xumaayeen bay war imaam tawxiidi waxa uu yiri hadii in la isqarxay jannada lagu galayo qofka adiga ku tilmaamay inaad isqarxaysaa marka hore isqarxin lahaa war kale maana war ma haysaane xulkii qaranka elitari oo udbooda dhigahooda wataa muqdisho imaanaya ayaar caalamiyana ku ciyaarayaan oo xulka Soomaaliya u baxayaan war ciyaartan sheegas dheel riibu ama sbeereyu dhaxandho kama uu xulka kama hadirka waay war madaxweynaha Uganda imaanaya la yiraahdo isaguna shalana dowlad ma tiidin buna dhahay war madaxweynaha Jubaland ma soo dhaweysaan oo uu imaado waa Axmed Islaame intaani waan ka hadlaysaan awoo malaaqo maginta malaay ma soo moodi kara awoo malaaqo maginta malaay ma soo moodi kara taare soo moodi kara tagay dhahay haydan arkay.